dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين نحمده ونصلي على رسول الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أردي رمضان كريم درسي ومادة سوشالكا وفصل كيني تضباد وحنا كنا حشرنا هذه لهي هذا شابتر كشنات من كترنا ومادة سوشالكا فصل كتضباد شابتر كيني شنات من كنا حشرنا هذه لهي هذا شابتر كشنات وحنا صبر أردي درسي كيني كان كوري واحد سوشالكا واحد لو يقعنا and peace and stability xasiloonida iyo nabadgelyada waxa kala soo sheegay waa maxay the importance of peace and stability muhiimada ay leedahay xasiloonida iyo nabadgelyadu waxa inay wax la gaari kara economic development political and economic development can be achieved when there is peace and stability marka xasiloonida iyo nabadgelyada ay jiraan waxa la gaari kara horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed ayaa la gaari kara waxa soo sheegnay ardayay who colonized in Somaliland during colonial period iyo gumaysay Somaliland waxa soo sheegnay United Kingdom ama Britain waxa soo sheegnay when Somaliland gained its independence from Britain goormay Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska 26 June 1960 waxa kala soo sheegnay when Somaliland and Somalia united goormay ay midoobeen 1 July 1960 arday ugu dambeeyay waxa soo sheegnay when Somaliland restored its independence from Somalia ama when Somaliland was declared as an independent state goorma ay Somaliland xornimadeedii kala soo noqotay Somalia ama goorma ay Somaliland lagu dhawaaqay inay tahay dal madax bannaan state 19 May 1991 halkaas ay arday noo marisay darsigeena maanta kiiba ay noo sii socon doona hadii la haydo and although inkastoo arday Somaliland although Somaliland has been stable, I had that Hasilon and peaceful or Nabadgelya. Since Illa Yalaga Bilabo and restoration, when it gained it back, Marke Aydib Ugalosa Nokotei of its independence, Madahbanan Idedi from Somalia, I had Dal Madahbanan. Hadana it has not been recognized. Wali Loma Akonsan. Yet, illa imika, its Somaliland has not been recognized, loma aqoonsan inay tahay as a sovereign state, inay tahay dal sovereign, madax banaan sovereign, ardayaysan hore soo sheegnay waxa la micno tahay independent, and universally or caalamiya, universally ama internationally, ama globally, marka la eego waxaan nidi Somaliland ardayay inkastaa oo ay tahay weli although Somaliland has been stable ay ahay dal xasiloon and peaceful oo nabadgelya ah since ilaa iyo restoration marka ay dib ula soo noqotay of its independence madax banaanideedii ay from Somalia kala soo noqotay laga soo bilaabo It has not been recognized. Recognized, wali looma aqoonsan yet, bimaana still, illa imika yet, bimaana wa maxamed arday, and still, illa iyo imika looma aqoonsan as a sovereign state. Inay tahay dal, sovereign, madax banaan, and universally, oo caalamiya. Hadayna universally waxa looga jeeda marka la eego globally, dunida marka la eego ama internationally caalami ahaan marka la eego looma aqoonsan and the prevailing peace prevailing bimacna waxa weeye strong halkan waxa looga jeedaa strong peace nabadgelyada strong xoogeen prevailing peace nabadgelyada and strong xoogeen ee ka jirta exist in Somaliland ka jirta is what ensured waa waxa hubaal ka dhigay ama hubanti ka dhigay inay dhacaan several elections elections doorashooyin several dowla ay ka dhacaan in Somaliland hadaba doorashooyinka dhowrkee Somaliland ka dhacay aman waxa kamid ahaa the remarkable elections doorashooyinkii
remarkable la yaabka lahaa inaan idhaa arday aan idhaa doorashooyinkii waxaa ka mid ahaa doorashooyinka remarkable ama outstanding doorashooyinka ama wonderful la yaabka lahaa ee ka dhacay Somaliland waxaa ka mid ah remarkable elections doorashooyinkaasi la yaabka lahaa ee Somaliland ka dhacay haddaan idhaa ardayga erayga remarkable waxaan leenahay ama wonderful waa la yaab leh ama outstanding ama gorgeous fabulous waxaasoo dhan baa doorashooyinka la yaab kale ee ka dhacay held in Somaliland laga qabtay waxaa ka mid ahay the presidential election doorashadii presidential madaxweynaha ee dhacday 2010 ayaa ka mid ahay doorashooyinka in which doorashadaasi axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa won ku guuleystay and defeated waxaanu ka adkaaday oo uu doorashada ka helay then the president madaxweynihii la oran jiray master dahi riyale ayuu ka helay doorashadaasi laakiin arday waatay waa doorashadii dhacday in 2010 however si kastaa ha ahaatee madaxweynihii la oran jiray dahi riyale oo ahaa madaxweynihii siiraanyo ka horreeyey ayaa accepted waxa uu aqbalay the result natiijadii each year it by ay soo saareen ama announced by ay ku dhawaaqeen waxa uu aqbalay doorashadii ama natiijadii result issued by announced by ay ku dhawaaqeen ama ay soo saareen by national electoral commission ay soo saareen commission guddiga electoral doorashada national ee qaranka of Somaliland ee Somalia markaasina handed over waxa uu ku wareejiyay ama uu gudoonsiiyay the power awoodii dalka peacefully si nabadgelya ayuu ugu wareejiyay to master Siraye doorashadaasi dhacday 2010 aynu intaa arday ku celino the prevailing peace waxaynu idhi prevailing laba macno labada waan aysan karna inaan idhaahno halka waxa macnaheegu yahay waa maxay strong xoogan ama most frequent prevailing waxaa kaloo idhi arday waxa mar walba soo noqdo soo noqdo sida tusaale ahaan haddaan idhaa prevailing winds dabaylo soo noqnoqonayo kale ama xoogan halkan laakiin waxaa inaad prevailing peace nabadgelyada prevailing xoogan exist ee ka jirta in Somaliland is what ensured waa waxaa suurtagal ka dhigay in ay dhacaan several elections doorashooyin dhowra doorashooyinkaasoo held in Somaliland laga qabtay haddaba doorashooyinka ammaan waxaa ka mid ahayd the remarkable elections doorashooyinkii la yaabka lahaa ee held in Somaliland lagu qabtay waxaa ka mid ahaa doorashadii ahayd the presidential election doorashadii madaxweynaha ee dhacday taariikhdu markay ahayd 2010 doorashada in which axmed maxamed maxamuud silaanyo madaxweynihii kan iminka madaxweynaha maanta muuse bixi madaxweynihii ka horreeyay ayaa madaxweynahaasi ayaa won wuxuu ku guuleystay doorashadaas and defeated wuxuu ka adkaaday oo uu doorashada kaga adkaaday then president dahir riyali kahin madaxweynihii la oran jiray ee ka horreeyay however si kastaa ahaatee markay saasi doorashadaasi dhacday madaxweynaha dahir riyale la oran jiray except waxa uu aqbalay oo uu qaatay the result natiijadii and issued by announced by ay ku dhawaaqeen ama ay soo saareen by the national electoral commission ay soo saareen commission guddiga arday waxaa loo soo gaabinayaa oo inta badan arki doontaan NEC inaad inta badan arkaan baa lagaya oo ah and commission guddiga and electoral doorashada national qaranka ee Somaliland and handed over madaxweynaha dahir riyale la oran jiray waxa uu ku wareejiyay ama uu gacanta ka saaray
the power awoodi iyo maamulkii dalka peacefully si nabadgelyo ah to Mr. Siranyo ayuu farta ka saaray. And the Somaliland National Electoral Commission. Commission guddiga electoral doorashada national qaranka ee Somaliland also held sidoo kale waxa ay qabteen and free and fair democratic and presidential election. Arday markaa way raad ogaato doorashada madaxweyne la qabtay 2010-kii may ahayn tii koowaad ee tanaa ka horreysay. Waxay qabteen guddigaasi and presidential election doorashadii madaxweynaha oo ah democratic mid demokraadiya oo and free and fair. Free waxaa looga jeedaa xor ah, sidoo kale fair waxaa weeye justice oo cadaalada. Totally ama fully justice. And waxaa la qabtay elections doorashooyin presidential madaxweyne democratic oo demokraadiya and free xor ah fair oo cadaalada throughout oo ka dhacday dhamaan ama throughout the country the whole country dalka oo dhan bay ka dhacday doorashadaasi taariikhdu markay ahayd in 2003 2003 waa markaa tanaa horeysay 2010-kuna way dambeysay doorashada hore dhacday 2003 daahir riyaale kaahin madaxweynaha la odhan jiray ayaa won waxa uu ku guuleystay and this that presidential election doorashadaas madaxweynaha ayuu ku guuleystay waay arday markaa in here halka waxaan leenahay that baranay not this that presidential election doorashada madaxweynaha ayuu ku guuleystay ee berigaasi dhacday in 2003 waaye doorashadaasi ayuu ku guuleystay that baa leenahay halkan elections and defeated beriga madaxweynaha daahir riyaale oran jiray waxa uu ka adkaaday oo uu doorashada kaga adkaaday the opposition and candidate waxay dhaa musharixiintii the challenge kuwii kula tartamayey ee doorashada opposition ee mucaaridka ahaa amaba an kasoo horjeeday oo ahaa markaa Mr. Siranyo oo xisbigii kulmiye ahaa iyo Mr. Faisal oo xisbigii ahaa markaasi waxa weeyaan Ucid iyo Daahir Riyaale oo markaa ahaa xisbi la oran jiray an Udub markaa doorashada in 2003 dhacday waxaa ku guuleystay xisbiga Udub oo markaa madaxweyne u ahaa Daahir Riyaale kaahin waxaan laga guuleystay labada xisbiya kale oo ay Siranyo iyo Faisal ay hoggaaminayeen aaninta arday ku noqon Somaliland National Electoral Commission Commission guddiga electoral doorashada ee Somaliland also held sidoo kale waxay qabteen free and fair democratic presidential election waxay qabteen election doorasho presidential madaxweyne oo fair cadaalada free oo xora waxay ka qabteen throughout the whole the country dalka oo dhan 2003 daahir riyaale kaahin madaxweynaha la oran jiray ayaa won wuxuu ku guuleystay that presidential election doorashadaas madaxweyne and defeated waxaanu ka adkaaday ama uu doorashada kaga adkaaday the opposition candidate musharixiintii ama challenger and tartamayaashii opposition kasoo horjeeday set against him Mr. Siranyo iyo Faisal hadaba in all marka la eego dhammaan ardayay above xagga sare elections doorashooyinka lagu sheegay marka la tixgeliyo Somaliland ensured Somaliland waxa ay hubisay ama hubaal ka dhigtay aan pioneer bimacna waxa weeyaan oo ay bilowday and pioneer oo ay bilowday initiate inaan idhaahno initiate waxay bilowday ama start or launch or launch Somaliland waxay bilowday oo ay qabatay outstanding democratic process waxay sameysay process hab
habkaaso democratic demokraadiya or outstanding wonderful layable which kaaso has not taken place and wali ka dhicin in any country in whole continent guda dal kamida whole continent of africa guud ahaan qaaradda africa yet ilaa maanta oo macnaheedu yahay doorasho aan wadamada kale ka dhicin bay qabatay oo ah inta si xoro loo qabtay si xoro loo kala bax weera halkaaso all the citizens dhammaan muwaadiniinta reer somaliland and voted for ay u codeeyeen the presidential candidates musharixintii presidential madaxweynaha ee u tartamayay xilkaasi madaxweynenimo ayay u codeeyeen waxay u codeeyeen dhammaantood presidential candidates who kuwaas oo run bimacnaa arday waxa weeyaan u tartamayey oo kuwaas oo run u tartamayey marka halkan odhanayna arday run loogama jeedo wixii ay naqaane orodka ahaa laakiin sidan oo kuwaas oo run bimacnaa waxay rais way u tartamayeen oo kuwaasi run waxa ay u tartamayeen the elections doorashaday ugu tartamayeen peacefully si nabadgelya ah aynu ku noqonay waxaynu all of the above marka la tixgeliyo elections doorashooyinkan xagga salaan soo sheegnay somaliland in short waxay hubisay an pioneer initiate oo ay bilowday an outstanding democratic process have democratic demokraadiya outstanding oo layaable which has not been taken place oo aan ka dhicin any country in the whole continent of africa guud ahaan qaaradda africa weer halkaaso all the citizens dhammaan muwaadiniintu voted for ay u codeeyeen presidential candidates musharixintii ama tartamayaashii ee doorashada hu kuwaasoo run bimacnaa rais u tartamayey for the elections doorashada peacefully si nabadgelya arday maanta darsigeenna waxaa ku sheegnay laba qodoba muhiima laba doorasho dhacay 2010 iyo 2003 intaasaan sheegnay maanta wax muhiima inta aan insha allah darsigeenna maanta halkaasaan joojin doonaa inta aan kan kugu xiga isku iman doono insha allah sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh